حمد كلا شو حلف شيقية كو عرقابو هرتو قوتش عدو مهيب القبصو عرقابو قوتش عدو مهيب هرتو قبصو عرقابو يينا كوض حلل نينا ديالكو هل دقم ديان كلاكول هاي وحافظ دعو عرقابك دقم كليه دقم اوطاي واريانو نمات عار عارين ها شركان آدكا هذا شيرنا لي أحمد وروار رمق ويسوي كومت حال لقاها قريبو ديلا هذا هادا حبرتش على قارو مش رايان كرتو أنو واو مغضا لير كيدان أركا مركا قرلوكو دفتك دا أياها ميل لو دقنياي دفتك ها مركا مواطنين تا إلا كوان كلابا وكوان الخلطي ورير إساسي خاطموي كو قرلوكو دقن إعاينا ما دقن إعوك دقن ومواطنين إساسي خاطموي لكوان الخلطي بسم الله الرحمن الرحيم لقاستيقال ميل كستوى توقتان سولو هذا موقال كان سيشير قرية ميل لير كتور وعرا وعينا صدح قضب كهالو أردت هورتا نيكا تشامع شبايرا كنت راح تجي معي وحرب أنا كتشوا وهذا لا كسو ياري يا أحمد كراش با لبعتك هو ده قبل كسنك رجابة جارها هذا الكوحمان كورن دونا إن شاء الله قطب كل بعض أنك هذا دونه وكل ما دي أم وده هذا الذي فشل مي الدولة الفدرالية الصومالية الدولة إثيوبيا هم كسو قبل كمين يا شن تجد خرجت كدوات أفر كيلومتر وشرتها oo ay heeraysi qatub ay markaasii deegan ahaan u lahaayeen deegan ahaan meel wanaagsan marso ismihi baan ka hadlayaa marka wax raba dadka reeraysi si gaar ahaan beesha dul baahante dadka magaalooyinka isku ciriiriyay ee ciriiriga isku haya inay wax weey hadii la ku reeyo meelaha xuduudka ay dhistaan iyagana runtii qodobkaasna insha Allah wax ka dhawaaji doona muqaalka si sheer garay oo kugu amaano meel dhar ka tur horta ninka odaga jaa shabeel horta fitraan baan u hayaa in badan buu noloshu shaqeeyay asaate dadalada qaar inay ka jawaabno waxa way warigaas dhulkaaga iyo deegaankaaga in lama dhibaadeeyo waxa way nin oday weeye ee muqaalkiisa waan dhageystay wax badan oo khaldan baa ku jiray dabcan deewaano biraadan qofku waa khaldan kara ee waxaad madoodagu hadda soo toosay axmed karaash maalmaha muu hadlin badaarada argaal kama uu hadlin ba door bil ka hor mise laba bilood ka hor ayaa markuu dhulka marayay ayuu arrinta argaabo de sidii xaq ahayd uga hadlay axmed cilmi ismaan axmed karaash xaq buu leeyahay waa deegaankiisii weeye waa deegaankiisii weeye argaabo magaalada argaabo dadkiisii baa degan gurihiisii baa ka dhisan waxa weeye de sabab la yiraahdo axmed karaash kama hadlay karo argaabo de anuu garan maayo hadda hadaan dhaho taa ashabeel waa nicid gala argaysan wuxuu ka dagaa musallaha ayuu ka dagaa hadii amaad ku dhaho xafada musallaha oo cid gala degan yahay ba anigoo waxa weydeen la ku dhul baahanta oo soo leey salaag iyo cayn iyo isii qaatub keen ba ka hadlaya ama waxa way kala gogortamay soo dhibaato ma oo dhibaato way marka sidaas ay kala yihiin taa ashabeel oo arigaabo heshiis lagu dagan yahay ma jirto heshiisku waxa weeye caanka daaquudka ee argagixisada ee islam ee idinkuba aad waxa weeye second citizenship aad ka tihiin ee aad muwaadiniinta heerka labaad ka tihiin oo aydin idinku garxagsa aad xuquuq u lahayn oo anagu aan number December qayb ka ahayn nidaamka qawaarishta islam ma argagaha ka tagnaada heshiiska dadka reer marti iyo isaqaleenba ma heshiiska argagaha lagu galay waxa weeye in qolo walba deegaankeeda maamulato qolo walba xaafadeeda maamulato heshiis ka soo ha laakiin ana ku dowladeenay aniga oo heer Isaaq ba ku dowladeenay waruuxa heshiis cid gashay iyo cid saxay karta iyo cid saxay ma jirto arigaabo ma aha meel waxa weeye dadka ku rilaas arad la mid ah warun qaybtina degantiin anaguna qaybtina degana laakiin ogow anagu xaafadan deganahay iyo go'ta cadde just same as we isku mid wey ha waa isku mid wey sadax wey guriga deegaanka xaafadan deganahay aniga iskara taneed aan leeyahay siyaasadeed aan leeyahay waana taa waxan qaraash qabo mid kale aduu ila garaa tahay axmed kaash oo nin naleeyo axmed toos ugu dagay wana cali naleeyo wey ergaabo isaas kale ergaabo isaas kale wani dadkii buddiga uu haway aduu marka ma garaax saxaan baa soo kacaysa garaax musa ismaaciil baa soo garaax sna warta haday noqoto isagu wani hartay wey waartii buu istaagay dulbaantii tu ka dagay oo maxamuud garaar ka dagay oo siyaad maxamuud ka dagay oo gaariyahan ka dagay bunaaley ahmed ka dagay calna la yimaraysa marka waruuxaan fureysid jaamco halka kamaana filayn ciri gaabo ama khanax ama ku farax ciri gaabo waa meel aynu wada deganahay qolo walba xaafad gooniye degantahay
هرتي حافد دي سو لقايا حافد دي سو أرمنايا حافد سو أتشرايا إذا كنا حافدنا إذا كنا شتى بشر لكن تاتا تكسو قدوبتان وروح نغنصا قوكا تطوب نغنصا إن فود اللي يسجلين نغنصا إذا نبت قرية درنا وتسارعو وأدي قوي حما كناش مرة ورا حافد إساقا كدو لي مور وحلو ورا حافد إذا أنا كي كتاقنايا والمامل كي يعني وحوي قرية هي بتقيا ورحاق بولي لكن إكنا نبت قرية درنا وأدي قوي تسارعو مركا وحن كسو قبا قوينايا عرق قابينا كود حالي وردانتينا دقنادا وردانتينا وارمينا هدي تان غوي يسوما هاري كاما سحرة نكرنا سهولين بينا نغنس وانا بربرين نيكي وحوية ديلا كوري عانا وقد دعواني هالعب نينا ديلا كوري هل دقم ديان كلاكول هاي وحافظ دعو عاري كابا كدقين كلية دقم اوطاي واريان ونمات عار عاريين ها شركا ادكا هذا شيء نالي احمد وروار رمق ويسوي كومتال هار كومتال نالي احمد دونه ودي كشري حق بأوليهين ها ادقا فارح ريرها يقوز كل اقلي إلا أنا أقول إذا قرأي كما هذا الله يتفيها هوسي هو قرأيكس كما هذا الله مركا سنقولوا محابر بريكو قيبالي سيو فضول أردتاسي وفضولوي أروحا أقرتقون إن آد إسليد هاي وليه هو أنتي التاقيري ترتي بل ما دابا دورشاد إلاك شاكي سودو هذي ميرا المعارن لما كنقشين كو سودوي أو حوالي مقراس هالكا ما نقرني نشرف بات هاي دقال كلاس عرونا آد بان نورشا قيسي إنتا كودا في ماينو أرجعون سكوي مانا لبدي سو ولا لا من غانا قوي سما ده ولا لا يجي كان أرجعون راح يكون تبدو أنتوا هذا يجي كان وأنا تام كوشة سحرة نقول سار رياليتي تبي هونست أقول جيسة حق بولي يعني حق بولي أقول جيسو تبع أحمد كلاش أقول جيسي ده يعني سوي ها وأنا هنا أرجعون هذا وي أرجعون هاف بولي مركا حوي هذا هو مصلاح كيم أنا هنا أرجعون كاش وأكون نسيب دروي قدم كاسي أنت أصلاً كنا فيا. أنت ولا هذا الذي تركيا، إثيوبيا، الصومالية، هرتوا فشل ما. سيدا وشجعي وسيرك أريمها دبده وسير فقي شركة شرف فرمي جلبت أيو سوق بقول. وحنا لوكلة جنة تطلع عام. صبت أول إثيوبيا. رأب وحوي استنى ما كنت ما دارك حساد صنم يعلوية MAU. وحكى صبح هذا إني من أنا ولا لون قاني. oo turkiga la yiraahdo oo dilaaliina oo iyagu interesting ay inaga ugu qabaanay ka Ethiopia ku qabaan oo badan yahay ka Ethiopia ku qabaan 3 billion dollar ba Ethiopia ka yala turkida shirkadaha ugu weyn Ethiopia ayaa gaaskana maalgashi billion dollar ay ku baxday ka shaqeeyay Ethiopia marka inaga de waxa weyn oo arkaan ba qolo yaro 91 ka burburtay ee hadii la kulaan tabar badan hayno ee moqtay dad ciifa بي بي نوع ركامبا سبتا حوي يتوبي تركي قابا كشقين ايابا ان اينو يتوبي بدي نسين ما كرم ما مالكش ما والهان شوي والهان شوي ويقولي اكسس وين او يالنا بدا صوماليا وار بدا يالا من بدا ميسون بدا نهاي شركي تركي قوا فشل با مرم من الدرائي مثل تحاد بالله بلا لا لكي سكاسينا هل كيون بوتاقنا دوعا خلت كأقوه الى اينو قلي الدولة دا صوماليا قشي وحوي سيده بطا هذا عدو الله يضعي نين أن بطا حدود كله وذاقين وأن بطا لعين سيده أغلا أغلا قرد قرد التاها واترا بطا يدان كالا حالا يا إتو بيه تشاو كو إنجريسي بطب كاكوا إن أي أغلانو إن أي كالحاتون بطا أي سنيدو لحين إدار أي سنيدو لحين تاورت إتو بيه ونقاعد كاتري تو بيه رسدي ويا إلا قفكو حقيقي لو تافيا دو هاد صوماليات بانا صابوها قوان كي ملعوين حصر محمود إيه war illa MAU way ka laabato wax wala hadal gelimayno go'aanka hadeen ku adkaan lahayn Ethiopia halka maanta taagan tahay miis istaagtay laakiin nimada Turkiga la yiraahdo aan walaalo moodnay ekfiir Soomaali was ka daacad way hore la wadi ku sheegay nimanka Ethiopia ka xaq dumnimaasiinta la yiraahdo dumnimaasiyada cid ku gaadhay ma jirto markay ogaadeen in Turkiga isku ficanay Turkiga la yiraahdo Soomaali inuu Turkiga daacad beerno hayo umad yar oo iska dhibaataysan beerno hayo Turkiga daacad beerno haysanaa Turkigu waa badilaal weyn ba waxa uu wax ka raadinayo waxa uu dakada Ethiopia laga kireen doono ama iyagu sii doonayaan la sii doono in iyagu maal galiyaan oo ay dhaqaalaha qaataan oo bartadka qaataan oo dhismaha iyagu sameeyaan kadib ay dhaqaale badan ay ka sameeyaan marka anigu taa waa fahmi weyn shirka waa fashil waa Ethiopia halkeedii ku laabatay MAU ka laaba lagu yiri waa diid waxay tirsid dadban uga laabanaya oo maxaa sida dadban waxay tahay waxaan uga laabanayaa waxaan leeyahay
مدح بنادد دولاد يا بنادد الجمهورية دي فدرالك الصومالي والله ما تابتها وانا احترامنا ورب حاسم ما ما تاسم ما شيء كيف كشري يعني دولتنا يعني قررنا وردد بيجي اي جلاني كو دي بشي كو سنة كان ما كلا وانا انسان ماي وديدين وحي كعري ايس بينية بكعري هورا وانا دي كشري عرابة وهيستان ام يو اي صومالي كلوكو كورتمان انوي عرفت وافشرنتي يتوب بين هالكذبة وش كسيودي دوتا ام يو iyo wixii sharci darrada ah qolii hargeysa caawa u farxad weey nimankii doorha xalay haween hore ma aanay saaxniga u farxad weey sabta weey wada hadalada ba fashilmay iyaga oo guul weey markasta oo Itoobiya iyo Soomaaliya kala fogaadaan iyaga oo guul weey damacoodi ahaa inay bad Soomaaliyeed iibiyaan oo Muuse iibiyo ba iyaga u hirganaya laakiin waxa weey waxa rabaa inaan dowlad Soomaaliyeed kula taliyo horta khaladka kumaraad gashay waxa weey bad بدين إن كلات ضوضان نين عن بدنا كله وذاقين حدود بدنا كله وذاقين إن كلات ضوضان أو عاد كلا حدا شان هرت سقف بقرن كسوال يا كتر قطب كلا بعد جوان كيني هراء ها أم أيوجا إلا يكتنا السلان وإيه اللي جلين كب يا بروتشس وحول هذا اللي جلين منه قطب كان إذا كبري واتكو خلط هذا أو كفر شغلته هذا ما إذا كنتو waxay la gudbi waxay aanu qabtay dibadda la qabay horta wasiir fiqi waa dadaalaya laakiin wasiir fiqi waan adag waa dadaalaya laakiin policy da isagu leeyahay shakhsiyan ku socomaay madaxweynaha baag abuwa waxaanu xasan raali ka ahayna wasiirka arrimaha dibadda ma samayn karo oo dowladnimada ayaa waxa way tuubo isku xiran ah moogta dowladnimada laakiin waxaan leeyahay saddex qodob ba maanta idin la gudboon haddaad doonaysaan Itoobiya kanaad ka adkaataa ولو si sharci ah oo legal ah ina ugu adkaataan saddex qodob ay sheegay war wada hadalkaasi horta guuleysan maayo oo waa in aan daawayno waa qodob saddexda qodob maxay tahay horta koow waa in aan si rasmi ah xiriirka ugu shartaan dawladda Itoobiya safiirkiisi ma tabo Soomaa diyaaradda Itoobiya ay raana raacay hawada Soomaaliyeed kaba hawlgali karto waa in arrintu weynay idinka noqotaa haddii aan la kulan serious way arrintu idinka noqotaa madax banaanida daleed waxyaabaha dalab ku ilaashadaan wey maxay ila tiray ugu dhici weyday maxay Jabuuti ugu dhici weyday maxay ugu dhici weyday cabsi baa jirta Soomaalida la ogaaday beela tahay dowladdeeda iyo shacabigeeda Itoobiya Ireland cross asara ka mamnuuca hawada dalka Soomaaliya waa qodob qodob kala baad kiiskii Soomaali galbeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Soomaali galbeed kiiskaana albaabkiisa furo feelkiisa hal furo hadda moogt feelkiisa hal furo ila wadal Soomaaliye wadal Soomaaliye dad Soomaaliyeed wey haye qodobka saddexaad taliskii lix ila labaatanaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa in laga furaa dhulka loo isku oran jiray markii hore gobolada qooyi hadda sa kale ah maamulada kala duwan naakhir dheh khaatuma dheh jabhada argagixisada isna dhe awdal istaade meesha ay u arkaan peace inuu wanaagsan laga furi karo in laga furo teleskii lixdaatanaad saddexda qodob haddii la sameeyo waxaan idinku bushaareynayaa oo xaqiiqa kuwa argagixisada isna ee MEU taageersan iyo Itoobiyaankaba barar ku dhufanayaan waxay ogaanayaan in ay serious inaga tahay laakiin waxaan idin sheegayaa oo shacabka Soomaali u sheegayaa serious inaga ma aha arrinta badda inaga ma aha marka xaqada u jaaran way sababtu wax way warba exam rocks guri aan waan leeyahay maanta hadaan ka war kala hadlo inaan guriga ila lahayn ba nin aanan madaris hayn guriga sakada labaad iga xiga hadaan guri xaalka gurigeega hadaan kala hadlo ka warama macquul ma aha aan u soo gabagabeynay qodobkaas dowladda Soomaaliyeed waa inay si dhifoon oo reality la waa inay kiiska u wajahdaan hadaan ku uji karin war waad ku fashilanteen shacabka Soomaaliyeed haddii mid daameen qodobkaas waa qodob waxaan ku soo gabagabeeyay shanta geed magaalo la yiraahdo oo qorniguudu u jirtaa ilaa 4 km ayaa la deegaameeyay in leen meel la fagfagto haba jicil waa deen weeyo Soomaali meel la fagfago meel baro Soomaali deegaan baro Soomaali haba jicil waa deen weeyo Soomaali tan la fagfaganayna waa ku khasbana shanta geed already waa la deegaameeyay meesha la yiraahdo Toolbur hadhanka Oodinle waa meel kulmiso weyn waa santaral weyn alxamdulillaah
ولا ديجامي ديجام بلارن بان هاد كوسوطا ولا قد نسيت اسمي الفرطبا هل كم حكيته وماشي الاورنج سيري قلقل ايو اي كربان ديراي دستني وحما شو بتشرب 2 كيلومتر 3 كيلومتر 4 كيلومتر بس تشرب والله يسركا الا انه ففكت ما تشعلني ففكت بيدين واي ميل ففكتي ميل اسكو سوري وبوغادين يا دليرال هرمود كاوشا سو waxaan rabaa inaan ku daro qodobkaas dul baahanta rabaan la hadlay beesha dul baahanta waxaan leeyahay heeraha andada dhex ku jira ee meelaha magaalooyinka isku xireeriyay waxaan leeyahay guur buuxiye meelaha suudinka buuxiye meelaha xuduudka buuxiye oo qoyska weyn la raa waxa jareere badan meelaha andada dhex ku jira oo isku yimid magmoogta xoga ciriiri badan u jiro هلا غرا وهلا بنسي وما قال هلا ودست وين اللي دقى ميلها سوتين كعدوجا وين اللي دقى لب يقول لي مجالي يا ها وين اللي مجالي وين هر لص على تتك وين اللي جارسيا هنقرأ عن صريا إن هذا يسوع جاتان إلى حلي دي مجال ما كان بلعبه يو حلوك بلعبه ما أنا يا ميلا عدو دي بلو بلون يميلا عدو دي سميال dhismiyash hata laga dhisay sandaqada laga dhisay dhismiyal lama gaarin inta ku baxaysa ila 7 ila 8 sakadana dhismiyasha ku baxayna isu ogaada insha Allah ta'ala way xaramna qurbo joogtiina maal gashato way maal gelisay dhalinyarada hawshaasi ku dhireetay way deegan kala deegameeya oo la dhisa oo af afka laga gal afka laga way la gala magaalada qorigu la yiraahdo hadda haba jicro gaar uma sheegan karto anigu waa u muuqdaa leerkeedaan arkaa marka qorlugu naftigeeda ayaa meel la wada degan yahay dadka marka muwaadiniinta ila kuwan kale oo kuwa khaldan oo reer SSC qatmo weey kuwa qorlugu degan ee caynaba degan ee oog degan waa muwaadiniin SSC qatmaan weey laakiin waa la khaldan dawladoodi iyo nidaamkoodi ayaa shakle wax weey hadii la ku rogan laga gali marka waxaan leeyahay war muwaadiniinta qatmo dawladoodu waa SSC qatmo nabadda ha ilaaliyaan wala noolaashaha ilaaliyaan dulka waa la wada degan yahay qodobkaasna inta soo ku soo gogobeen khayr badan bay jiraa insha Allah ta'ala muqaalkana si sheer gaar ah ma dhar ka tur